wararka ka imanaya deegaanka Maraga oo qiyaastii 7 kilometir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in isku dhac dhex maray laba maleeshiya beeleed uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sababta keentay isku dhaca ayaa lagu sheegay in ay kooxaha dagaalamay ay isku qabsadeen gaari qori saaran yahay sida ay sheegeen dad deegaanka ah. Ugu yaraan 8 ruux ayaana ku geeriyooday in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen. Dagaalkan oo dhex maray laba ciidan oo hore gurmad ugu tagay SSC Khatumo ayaa la sheegay in murankiisu uu ka dhashay gaari ciidan oo Soomaaliland lagaga qabsaday dagaalkii Goocaade. Wararka ayaa sheegay in dagaalkaasi ka dhacayna waaxiga Maraga kadib markii ciidamo ka soo baxay Guumeys oo watay gaariga Soomaaliland laga furtay ay jid gooyo u dhigteen ciidamo kale taasi oo sababtay isku dhaca. Dagaalka ayaa joogsaday waxaana ciidamadii ka yimid Guumeys u soo gudbeen dhinaca Gambare oo ay hadda ku sugan yihiin. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صوبع الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا